qisadatan walaalayaal keliya waxaynu ka leenahay mawjadkeedu ay tahay inaynu ku cibro qaadanno waana wanaagsan aynu ka helno kadibna aan u garanno waxa ku dhici kara qof kasto amarka ilaahay ka santaaga mucjisada ku dhacaysa ujeedku waa cibro qaadasho nin xaakim ahaa ama garsoore ahaa oo magaalo madax ka ahaa ayaa wuxuu ku caanbaxay dulmiga iyo xadgudub dadkoo dhan baa ka cabsan jiray waayo xukumkiisa cadaalad kuma samayn jirin qofka tabar yar ama xoolo aan lahayn ee dadka laga badan yahay ka soo jeeda xabsi wuu iskaga xukumayaa kan awoodda leh ama xoolaha haystana uu iska cafin jiray amarkiisana uu qaadan jiray nin sidaasuu xukunkiisa yahay ayuu ahaa ninkan arrintiisu sidaasay ahayd ilaa magaalada uu xukumaya dadkii ku noolaa laga waayay qof hortiisa istaaga ama mucaarada ra'yigiisa maalin maalmaha ka mida wiil dhallinyaro ayaa loo keenay wiilkaasoo dhallinyaronimadiisa meesha ugu horraysay maraya 20 jir ah wiilkan ayaa loo keenay wiilkanna waxaa lagu tuhmay inuu xaday xoolo nin qani ama hantiilo ah inuu xoolo ka xaday oo ka agdhow ninkan xaakimka ah wiilka dhallinyarada markii lasoo hor istaajiyey meeshii maxkamadda iyo ninkaa uu joogay wuxuu ku dhaartay inuuse xoolahaani xadin waxaa lagu tuhmayay ee ninkan uu sheeganayana inuu beri ka yahay ayuu sheegay wiilkana waxaa wiil la yaqaano oo aan been sheegin laakiin ninka qaniga ee xoolaha haysta ee hantiilaha ah si been abuur ah ayuu dusha wuxuu ka saaray inuu xoolo ka xaday sababtuna waxa weye wiilkan dhallinyarada ninkan gabar u dhalay oo keligeed bacrul ka dhalay ayuu jecel yahay inuu guursadana waa doonayaa ninka hantiilaha markuu xoraa wiilka inuu ka takhalluso beenta ayuu u sameeyey ninka xaakimkana waa iska agdhow yahay ninkan hantiilaha amarkiisa waa fulinaya markii maxkamadda la wada keenay ninka hantiilaha ahaa ee wiilka soo dacweeyey wuxuu u dhawaaday ninkii qaadiga ama garsoorihii dhegtu hadal yar ugu sheegay oo ku qarsaday kadib ninkii xaakimka waa istaagay ama garsoorihii wuxuuna ku dhawaaqay inuu ku xukumay wiilka dhallinyarada ahaa xabsi daa'im waxaa loo yaqaan wiilkii dhallinyarada waa yaabay ninkii garsooraha ayuu wuxuu ku yidhi sidee xukumkan iigu xukumtay waayo cadaalad ma ahan xukumkan xitaa haddii xukumka tuuganimada igu xukumi lahayd noocan ma ahan xukumka tuuganimadu ha noqon nin kibir badan xukumkaada cadaalad ku samee madax baad noo tahay si xaqayna nagu kala xukuntaa la doonayaa ee caadil noqo ninkii xaakimka ee daalimka ahaa isagoo shaydaan hoggaansanayo naftiisana u sheegay inuu dadka dhammaan ka sarreeyo ayaa wiilka wuxuu ku yidhi isagoo isla weyn anigu waxaan raba ayaan xukumayaa xukumkayguna iyo garsoornimadayna waxa weeye inaan kugu xukumo xabsi daa'in xitaa rabbiga hadduu samada ka soo dego asaga laftirkiisa xabsi daa'in baa ku xukumayaa isku xabsi maana idin gelinaya hadalkaa xun ee gaalnimada ee aadka u foosha xun ayuu ku hadlay laakiin daqiiqada kadib maxaa ku dhacay ilaahay baa doonay tabaaraka wa tacaalaa ninkaas xaakimka ee daalimka noloshiisa inuu soo gabagabeeyo daqiiqada kama soo wareeg markuu hadalkaa dhahay ilaa uu dhulka ku soo dhacay isagoo jeega jeega u dhacaya dadkii waa isku dayay inay badbaadiyaan laakiin waa badbaadin kari waaye waayo ajashiisaasoo dhammaatay fursadda ilaahay siiyeyna waa dhammaatay tabaaraka wa tacaala markuu dhulka sidaa ugu soo dhacay wiilkii dhallinyarada usoo dhawaaday markaasu wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah astakfirullah oo ilaahay dembi dhaaf weydiiso hadal aada u hooseeya ayuu ugu soo jawaabay isagoo dhahaya anugu gaal baanah sidii buuna ku dhintay gaalnimadaasii xumaantaas arrintaasna la yaab ma lahan walaalayaal ma isagaa awoodi kara inuu tawxiidka ku dhawaaqo waayo noloshiisa gaalnimo iyo kibir buu ku soo qaatay taasuu ku soo noolaa run bay sheegeen ahlulcilmigu markay dhaheen qofka shay ku dhex noolaada shaygaasu ku dhex dhintaa su-aal baan ku weydiinayaa walaalle maanta shaygaad ku nooshahay oo noloshaadu ugu badan tahay ee aad ku qaadatid muxuu yahay ee aad isleedahay kan adoo ku dhex jira malakulmowd ayaa kuu imaan kara oo naftaada qaban kara shayga aad filaysay inay noloshaada u badan tahay iyo dhaqanka caado kuu ah waa mid nooceeya ma mid fiican ba mamse waa mid xun mid ku yahayba kaasaad ku dul dhimanaysaa dhammaanteena ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatumo wanaagsan markay naftu naga baxaysana khayr iyo wanaag iyo camal saalixa inaan ku khatimno يا ربك بريناه جل جلاله وعظم سلطانه